dadka muqdisho ku yar iyo ku weynba way dareemeen shiidka magaalada ka jira waliba culays badan oo magaalada ka jira dadku aad u dareemeen dadka waaweyn iyo dad yar yarna ma ay kala lahayn cid dareentay ee ka falcelinaysa shiid magaaladan madaxweynu waa ka jira een kulli had madaxweynu xunaa taa ku dhimaay madaxweynu fiican tahay laakiin shiid waa jira ma qarinayno dadana shirka cabaadaysan waxa waa kuba shaxaadka ku noolaa waa iyo dadkii shaxaadka siin jira is dagaalamaahayna meeshan shiid ma yaal والله شقيستان والله شنو ويدقن تاي الحمد لله دان يريد كوجا جلسو دو انت شيت كعبنا اس دغاحي جيبسو ويركيسنا او بروف او راخيستو ورفيري مدحينا دلكو حالا غارا ويركيس اني انا سنانو سببتو انك مواطنينا ودك او دلنا اسيغ ما هاد اسيغ مدحينا نغا اه وحا هو حقوق الانسان من لدودايو مدحينا جمهوريه دا سوماليا او اه مسؤولكي اوغو سريه دلكا ايا كهدلي اسلام مركانا قري ان دلكا او شيت كجيرو اما سي غارا magalada muqdisho caasimadda soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dhalinyarada shiidka ka cabanaya ay isugu jiraan saddex qaybood kuwa horay shaxaad u bartay oo shaxaadkii waayay kuwa horay lacag u aruurin jiray kooxda al-shabaab oo ugu dambeyn akoonadoodii laga xiray iyo kuwa ay ama ammaan lacag ku qaadan jiray oo lacagahoodii loo diiday arrintaas ayaa falcelin badan ka dhalatay iyadoo dhalinyarada aad ugu xumaadeen hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda haddaba dadka muqdisho sidaa uu arkaan hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo kaga hadlay shiidka muqdisho ka jira anigu horta hadii aan aragtidayda ka hadlo ma qabo aragtida madaxweynuhu uu ku hadlay gafka ee dhalinyarada soomaaliyeed iyo dadka shacabka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho uu ku tilmaamay dad waxa weeye qaarna ay dadka caay jireen qaarna ay cid kale u shaqeyn jireen ma qabo anigu aragtidayda ma qabo anigu magaalada muqdisho aan joogaa marar badanna waan ka hadlay nin odayaanan ahayn nin dhalinyaro ma iyo dadka wax garadka magaalada muqdisho ku nool baan ka mid ahay sanadkii ugu dambeeyay ee sanadka ahan hadda ku jirna dadka muqdisho ku yar iyo ku weynba way dareemeen shiidka magaalada ka jira weliba culays badan oo magaalada ka jira dadku aad u dareemeen dadka waaweyn iyo dad yar yarna ma ay kala lahayn cidda dareentay ee ka falcelinaysa dee waxaan filaynay inay dawladdu wax ka qabato marar badan oo horena waan sheegay oy dawladdu tallaabooyin qaado oy iyadu shaqo abuur la timaaday wax uun culayska dhalinyaradu ay tabanayso ay ka dejiso laakiinse taa beddelkeegii dawladdii waxay qaadatay madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu sheego inay dhalinyaradii wax inay dadka ay dadka soomaaliyeed ama dadka magaalada muqdisho ku nool ayna shiid ahayn dad gaari ay shiid yihiin ma aha baan leeyahay madaxweyne waan ognahay dhibaatada jirta marmarsiyaadsa u samaynaysa wax marmarsiya la yidhaahdiina ma jiree shacabka soomaaliyeed culays bay dareemayaan culayskaana weliba annagu waxaan u sababaynaynaa inay dawladdu keentay waxa weeyaan dawladdu inay wax ka qabatana waan ka sugaynay halkii aan ka sugaynay inay wax kale la timaado ma aha baan leeyahay mana mudna dhalinyarada soomaaliyeed in waxaa la yidhaahdo shiid ma jiraa la shaqaysto ninkaana shaqaysan shiid lama goorba u arkaa nin guri iska jiifa lacag usoo dhaceysa macquul maaha waaye ka waran bal dadka hadda shiidka kacbanaya kuga war dadka shiidka cabana waxaa la waa dadka jiifo dadka oo macnaha isla weyn oona shaqaysanin iyo dadka waxyaabaha baadka shaadka iyo waxyaabahas ku shaqaysan jir waa muddo shiidkan adiga saddex bil afar bil shiidka adduunkan na hayshaan ilkaan ku soconaa a iyo b din waaba naga dartaba shiid foqal shiid waa berigi horeta hogaa waddanka iska ladanaa lacag waa taalay hadda nabad waa taala laakiin shiid baa jira macnaha wallahi horta madaxweynaha dalka asigoo inoo sa su-aal lama rabin sababtoo ah anaga waxaana dhalinyarada waddanka u dhalatay ajanniwi kimanin waa shaqaysan hadda ani bajaajkaasa ku shaqaystaa hadda kula hadlaayo koorso ah waxaan ka soo qaaday maxaa laa jubba wuxuu yidhina waxay u geynaysaa madiino laba dollar mana ka tegi karo waa laysoo wicuyaa islaanta soobaas waxay leedahay biil soo dir marka inaa qaadan ay ugu jirto geey laba dollar iskaaga diro marka inuu madaxweynihii dalka uu ergaas oo ku hadlo waa wax laga fiican yahay oo dhalinyaradii ku jajaysoo dhaho inta aan shiidka cabanayo dhagaxyada jibiso wiilkiisana oo buruuf ugu raaxaysto warfiiri madaxweynaha dalka waxaa laga rabaa wiilkiisi aniga inaan isnaano sababtoo anaka muwaadiniina waddanka u dhalana asiga ma hadda asaga madaxweyne naga eh waxaa waa xuquuqul insaanka mun la doodaayo ummadda waxay ku leeyihin waa lugeynaa iga leh waaba lugeynaa maxaa yeelay qofku markuu isaga lacag haysto
oo qofka walaalkiis wax ka kireysan kara oo mooto raaci kara ama wax bixin kara qofkii lacag maba soo galeeso anaga say lacag nuu soo galee marka way madaxweynii calay wuxuu yiri oo dalka ugu sareeyay shiidka duu jiro saddex qof ayuu yiri waxaan ugu weyn dad kale luush qaatiyaasho lacagtoodu waayey lacagta wabeegla gambiyey aniga ilaa luush maa qaataa aniga waxaa amruq maalato weligay dowlad wax kama cuno xooggeegaan dhacsanaa marna xarqaana ku shaqeynaa marna mootadaana ku shaqeeyaa soddon iyo shan jir muqdisho ku dhasho kusoo barbaaraanahay ma garad marka tan oo kale weli ma arkin middaan oo kale lacagta dhanba hal jeeb ay ku dhucoosaa hal jeeb hal xisbi ay ku dhucoosaa lacagta dhanba moogi anaga waxna soo gaaroobi ma laha xamar shiidka ma jiro xamar waa lagu ladan yahay awal ma jirin daday dowladdu lacag siiso oo gunooyin oo dowladda ay bixiso sida ceertii oo kale may dowladda abalna siin jirtay waa maya qof walba saa shaqaysan jiray qof walba inkamkii soo geli jiray wuu soo galaa dhaneyro shirka cabaadaysan waxa waaya kuba shaxaadka ku noolaa waa iyo dadkii shaxaadka siin jiray ays dagaalama ahayne meeshan shiid ma yaalo waa la shaqaystaa noloshan way degan tahay alxamdulilah wartan dadka hadeertaan ummaddoo dhan taa anay dareemee dadka dareemayaan marka xaqiiqda laga hadlo inuu shiid jiro ma u malaynayo shaqooyinka dhismaha waa socdaan ganacsiyadii oo kale magaalada way ka socdaan inkamka qof walba inta soo geli jirtaa soo gasho shiidka waxaa ka cawaadaa dadka shaxaadka ku noolaa iyo dadkii shaxaadka siin jiray oo meesha iskhalaafa waa shiidka maalmahan dhan uu magaalada ka socday ya qof walba shiidaa jiray buu leedahay odor ofisa maya risqukum risaaqadii ilaahay kafaala qaada yaa inaan nimcada ilaahay oo ku shukrinaa loo baahan yahay oo ilaahay u laabano oo ilaahay nimcadiisa aana ka qarna oona ka dawolin yaa ilaahay subxaanahu watacaala muxuu leeyahay fadkuruunii adkurkum washkuruulii walaa takfuruun xasuustaba ilaahay leeyahay aniguna waan xasuusanayaa midda kale madaxweynaha in saanan lagu soo jeesto loogu mashquulo dowladdiisa sabab u ah oo mas-uuliyadda asigaa wax laga weydiinaa midda kalena dowladdii ka horreysay waxay caan ku ahayd qab iyo qaran yaa dadkii iyadaa soo jiidanaysa madaxweynaha haduu asiga dad soo jiidana waaye asigaa lagu mashquulaa inuu barnaamij ka duwan barnaamijka inuu la yimaadaa loo baahan yahay madaxweyne horta waa mahadsan tahay bulshadan horta shiidka sheeganaysa waa bulshadaadu waaye waa shacabka soomaaliyeed laakiin waxaa igu soo dhacday ereygaaga oo shiidka ah naag oo hay-ad ka shaqeynaysa yurubiyaana waxaa la lahay dadkan afrikaanta baahanaa la tusay waxay dhahday dadkan ma waayeenay dhahday ukun iyo doolsho ma waayeen ma nin baahan ukun iyo doolsho halkuu ka keenaa marka madaxweyne horta shiid waa jira dadku wax soo qorqorayaan haddee edab darka badan ayakay u talaa dadka marka lacagahan la aruurinayo dowladda musuq maasuq way joojisay lacagtaan la aruuriyey meesha la geeyay unbaa la iska rabaa mooyaane shiid magaaladan madaxweyne waa ka jira kolley hadda madaxweyne xun taa ku dhiimaayo madaxweyne fiicanaa tahay laakiin shiid waa jira ma qarinayno abaarna waa jirta shiidna waa jira waa la calacalaya kolley alxamdulilah mar walbo ana soo mara shabeella tv caasimadda internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.